shirka aanu isku nimi aan caadiga ahayn waxaanu ka tashanaynay wixii aanu ka yeel lahayn tan soo jeedintan ay soo jeedinta ay soo jeediyeen saddexdan mudane ee bacmishariga iyo saddexda kale ee iyaguna gacanta siiyey. Waxa weeye annaga haddaa ogtihiin dee xusbiga ucid mar kastaba wixii xalee dalka u dana ayaanu taageerna. Ra'yada badankooda amba annagaa keena, amba hadduu cid kale keentuu yahay dal qaran waanu taageerna, anagoon eegin dantiyada qaarka ah ta xusbiga iyo ta aniga shakhsaan guddoomiyaha Faysal aan eegin. Waxaan ka horeysanaa wax kastaba danta ummaddeena oo taas ah wixii aanu u samaysanay xusbiga ee aanu la baxnay cadaalad iyo daryeel magac ah ka muuqata. Anigu shaqsi ahaan Faysal aan ahay 10 litro bensiina dalka kama qaato, iska daa mushaari kabkaa yara na siiyo, barna waa ka shaqaalaynaa dadka, barna xafiisaan ku bixinaa, barna media ayaan ku bixinaa, barna masaakiinta dadka waxna moodi iyo anaga iyo Muuse Sibaale noo wada shaqaalaha madaxweynaha ayaanu wax ku tarnaa, weliba anaa leehel ogyahay. Waxa weeye dalkeenu maanta fidnimo aanan inagu gacayna ku abuurnay oo balaayo ninkii labaa sheegay madaxweynuhu gacantiisa ku abuuray ayaa 6 bilood oo adduunka uu ka jooga qalalaasa dhaqaale xumi nabadgelyo xuma ka jirto, dagaalkii Ukraine ka socoto, abaarina haystaan, covidna haystaan, suuqii inaga gubtay oo aheyd inaynu xoogeyna iyo caqligeena midayno si dadkeena aan u daryeelno oo in adduunka wax u weydiina wax uma hayne ayay madax isku kan xiran. Si booqaa looga baxo dulqaad badan baanu keenay, odayaal baan keenay, taariikhda wada socotaa, guddoomiyaashii baanu keenay, guurtidii baanu keenay, xal madaxweynaheena waxaan ahayn maya tayada sharci isagoo sharciga duminayo sharci ku hadlaya ilaahay baanu shoo yidhi waxaad ku dhacay wax gamciina ku shaqaysateen Muuse waxa weeye waa dembigeyni igu soo baxa camalkeeni weyn dad isxaasidiya isqabyaaladeenaya waxba isku ogoleen kaasko ilaahay ku salida. Waxaanu ka codsanaynaa horta marka hore Maxamed Siyaad Barre dagaalkii SNM ku qaaday wuxuu ka dhashay markii la arkay ummadda loo qaatay oo dhacday inuu Maxamed Siyaad Barre beelaha Soomaaliyeed uu soo beel gaar ah uu tacaddi ku wado beel reer shaqs ah halkaasay SM ku samaysatay. Maantana haddee Maxamed Muuse Biixow beelaha reer Soomaaliland loo arkay inaad beel gaar ah aad tacaddi ku wadaa Soomaaliland dhisimayso tacab khasaare 14 sano aan dagaalaminay 30 sano aynu nabadda ku xajineyn Ilaahay rajo qabnay way baabaysa. Ma dhici kare Maxamed Siyaad Barre ma u dhicin inuu hablo yaryar oo qaan gaadho underage oo iskuul hayba in suuqa laga xiro. Maalinta UFO loo mudaharadii Maxamed Siyaad xabad dadka lama u dhicin. Maanta waxaa Maxamed Siyaad Barre ka xishooday ayaad ku kacdeen. Taasna ma haddan qaran tu adiga madaxnimada kugu sii haynaysana maahe, waa mid soo dedejinaysa burburka Soomaaliland iyo mugdi aad gelinaysa. Lagaana yeeli maayo. Ilaahayna may kaa yeeli, anugu kaa yeeli mayno, biidnillaahi kariim. Anugu marka haddaan nahay xusba Ucud waanu eegnay, waxaanu baaragaynaa 6 qofii kasoo shaqeeyey arrintan. Waa chaaniskii u dambeeyey aanu siinno Muuse Biixow. Warqadani waxay si toos ah ugu socotaa golaha xildhibaanada. Golaha xildhibaanada waxaan ka xumahay oo ku soo baxay asxaab oon warqada ka seexanay anagoo tixraacina distuurkeena oo qoriya
xildhibaankii shuruudihii lagu soo doortay mid kula jabiya inuu kursiga baahiyo, inay maanta rag xildhibaanadii ay leeyihiin xusbiyadii ka soo baxay la baabiyo, urur hala sameeyo. Waxaan adduunkan ka dhacdayna maaha. Hadduu dalkeenu maanta shaqaynayo oo institutionku inoo shaqaynayo oo maxkamaddu inoo shaqaynaysan, may dhacdeen taasay dhacdo. Waa habran lahaa, sharcigu ilaalin lahaa. Waxay maanta kubaddu saarantay golaha xildhibaanada weygada jooga hadda mudane Axmed Khaliif. Waxaan idinka codsanaynaa xeerkaa loo bedelayo. Adduunka ma dhicin doorasho toosa oo urur loo tagtama. Wixii ka yimaada khasaare ururaha jilib jilibka loo furanayo, wixii ka yimaada hadhuumaka la kala saarayo, waxaa ka mas-uula Aadan Xaaji Cali iyo madaxweynaha Maxamed Muuse Biixi. Oo waxaan adduunka ka dhicin sharciyadu aanu jirin jideeyey oo loo fasaxay baarlamaanka loogu qasbay inay ogolaadaan oo ay sameeyaan mid toosa lagu jiyo lagu maslaxeeyo Muuse Biixi. Baarlamaankana marka waxaan ugu celinaya hebel baanu taageerno urur furanaya ma soconaysa dalka. Haddaa idun taag maanta inaga katibto bay xildhibaan ahaan maysaan. Mid kastoo tuuladiisu ku noqon doono dadka mushaarka ah, masaakiinta aad qaadanaysaan cashuurtooda mushaalid kasi ayuu gaajoonayo ma fadhiistaan golayaasha suuqa la kala geliya. Waxaan leenahay hala sii daayo madaxweyne. Waxaan leeyahay guul taasaa kugu dambeysa halkaas jaaliska ka faa'iidayso gruubkaaga amar ku si inay bahalka sii daayaan. Madaxweyne waxaan ku leeyahay waxaan dalka ka dhicin baad samaysay soo daad dhalinyarta haweenku ka mid yihiin hablaha yaryar kuwad baki geysay sa labaatan jiro tahay kuwad geysay magaalada saaye Mandheera eed hageesa kala baxsatay soo daa go'aankana taageer.